xilli amniga dalka uu ahaa mid marba dhinac ugu yaqiyay ayaa ururka haweenka qaranka soomaaliyeed waxay maanta qabteen kulan looga hadlayay dabarjarada fikirka xagjirka ah. Kulanka oo ahaa mid loo bixinayay habsibanaar ah ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed maamul batoole sheekh axmed gaballe, guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed tuulax, ganacsato iyo weliba haween barayaal ahaa. Waxaana kulanka daafuray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka waxayna sheegtay in haweenka soomaaliyeed ay door weyn ka soo qaateen horumarinta dalka, silnimada samawahagada bulshada soomaaliyeed, iyadoo wax badan ka iftiimisay sida ugu dhow ee aan loo marin habaabin karin dhalinyarada soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka socdaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayuu ka socdaa. Ujeedaduna waxay tahay in lagu fidiyo dhammaan gobollada dalka oo dhan, in la gaarsiiyo. Waana dareen ka yimid haweenka soomaaliyeed oo ay rabaan inay ku lafaguraan in guriga soomaaliyeed dhir lagu beero, in ubax lagu beero, in dhiigga laga mamnuuco, in dagaalka laga mamnuuco, in caruurta lagu barbaariyo jacayl iyo waddan jacayl iyo dowlad jacayl iyo calan jacayl, iyo in qoyska ay ka dhalato nabaddii mujtamaca soomaaliyeed la rabay inay ku noolaato. Taana waxaa saldhigu ah hooyada soomaaliyeed. Haddaysan hooyadu gacan ka geysan in Soomaaliya ay nabad noqoto, Soomaaliya nabad ma noqon karto. Sababta keentay inay nagu daba dheeraato dhibaatoduna waa garan karnaa. Waxaa wada dad dalangaaro leh faragelin shisheeye ayaa ugu weyn waxyaalaha Soomaaliya dhibaatada ay kala bixi laadahay. Dareenka ay gabdhuhu qabaan, garashada gabdhuhu ay leeyihiin, iyo caqliga saliinka ah ee hooyada Soomaaliyeed maanta waxay u fadhiyaan say uga tashan lahaayeen in wax laga qabto dhibaatada Soomaaliya haysata. Mar hadday dumarku kacaan, waxay la tahay in cadowgu uusan heli karin goob dambe oo uu ku gabbado ama guri dambe oo uu saldhig ka dhigto. Dhanka kale, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed tuulax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay sheegeen in hooyo waliba ay ogaato halka ay caruurteeda cirib iyo jaan ay dhigayaan si loo yareeyo dhalinyarada laga dhaadhicinayo fikirka xagjirka ah. Kasoo qayb galo kulankan aniga haweenka si kalaan waxaan u nahay saaxiib. Marka barnaamijka halkan maanta lagu qabanayo ee ka hortagta fikirka xagjirka ee gobolka Banaadir khaasatan amnigii bacdama aan ahay saameyn gaar uu leeyahay, waxaan ogahay haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshadeena. Ayagaan ka bilaabanaa cimeyna ku dhammaata qof walba oo dhalinyaro ah oo magaaladan joogana hooyaa dhashay, guri hooyo joogto ama gabadha joogto una ka soo kaca, ama ha ka shaqeeyo waxbarashadeeda iyo horumarkeeda, ama ha ka shaqeeyo dhibaateynta dadka magaaladan dhege. Marka waxay bilow u tahay kulamadan iyo kulamada lamidka ahba sidii dadkeena dhibaatada maalin walba ku dhacaysa looga hortagi lahaa. Waxaan runtii ogahay halgankii haweenka ay kasoo qayb qaateen farinta magaaladan iyo dagaaladii ugula jiray, khaasatan ururka haweenka oo dad badan uga dhinteen, gabdho badan oo qiimo badan oo aniga 2011 intii marka halkan joogta xusuusata waa ila joogay. Waxaan ogahay marka rolka ku leedihiin magaaladan iyo nabada intii idinka cadowga ka saarin, inta dhimanna idinka dhamaystirin kara. Haweenka 17-ka degmee hadda halkan jooga, labada beri oo kulankan socdo waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii halkan ay ku qaataan ay dib ugu celiyaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guryihii aad ka timaadeen. Labsiyo waa inay go'aamo ka soo baxaan, go'aamaduna waa inay dhaqan galaan. Waxaana loo yasaay oo warkeena hore ugu soco waayay waxa la waxaan go'aan meel ku dhiganno dib uguma noqonno, waana la silsilaa waa iloownaa. Waxaa la yiraahdaa seewa waa ooynaa, waa iska baaqa waa ooynaa la joojiyo.
وأنا أقول لك أنا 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 عبد الله عبد الرزاق عزاني ستار تي في مقدشو.